gan xukuumadda iyo tacadigan ay ku hayso xisbiga ucud iyo saxaafadda madaxa bannaanba fashilka siyaasadeed ee kaga yimid iyo talaxumada wasiirada uu madaxweynuhu soo doortay ee uu arkaya khalaadka ay sameynayaan ayaa keenay tusaale ahaan shalay waxaa arkayseen xukuumadda horta ma ahayn inay xisbiga ucud iyo saxaafadda ku mashquusho may ahayn shalay waxaa arkayseen wasiirka gaadiidka iyo cirka Soomaaliya Cali Qorsheef oo Canada xarunta Ikawa ee qaramada midoobay ay magaranaysaa uu shir jiraad ku qabtay isagoo yiri hawadii Soomaaliland waxa la wareegay dawladda Soomaaliya wasiirkana waa arkaysay wuxuu inoo sheegay iyo shacbiga reer Soomaaliland iyo guushii ay sheeganayeen groupkii ku fashilmay wadahadalka Soomaaliya guushii sheeganaya waxa kamid ahayd in hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland la isla meel dhigay oo guul laga gaaray taasoo wasiirku mar su'aal la weydiiyay wasiirka gaadiidka cirka hawada Soomaaliya uu yiri waxa la yiri maamulka Soomaaliland iyo Puntland hawada Soomaaliya ma aanay kula lahayn miyaanay la maamulin wuxuu yiri Soomaaliland anagu waan isku afkaran weynay sidaa daraadeed maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye Soomaalilandna waxay ka mid tahay Soomaaliyana hal hawun bay leedahay laba hawo ma laha annagaana maamulayna hal su'aalo kaliya qaramada midowga lagu xidhay buuro su'aashaas waxa weeye buuro shaqaalihii iyo tayadii ma leedahay shaqaale tayale oo ka shaqeeya aan Nairobi ka soo wareejinay taana waan u gudbinay inaanu haysano oo aanu leenahay shaqaale tayale taas waxay ku tusaysaa in wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay fashil siyaasadeed ka muuqdo arrimaha gudaha hadaynu soo noqono maalin walba waxa arkaysaa Djibouti waxay xidhay xuduudkeedii Ethiopia waxay xidhay xuduudkeedii baasaboorkii Soomaaliland halku ka taagay magaranaysaa sidoo ay amni darrada Soomaaliland lagu magaranaysaa cambaareynayo waa arkaysaan marka waxaanu qabnaa fashilka siyaasadeed iyo jahwareerka ka dhex jira xukuumadda Soomaaliland inuu keenay inay xukuumaddu taag weydo xisbiga ucud iyo saxaafadda madaxa bannaan ee wax sheegaya ay xirxirayso taasina marnaba xisbiga ucud ka joojin mayso runta iyo xaqiiqda dhabta ee ay soo gudbinayaan shacbiyada reer Soomaaliland iyaga iyo saxaafadda madaxa bannaanba haddaba halkan waxaanu sheegaynaa inaan human right-ka u gudbinay Xalimo Cismaan Raage gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga ucud maanta waxay ku shirayeen magaalada London Mareykanka iyo Ingiriiskuba arintaana way ka shirayaan jawaabteena waa arki doontaan haduu Ilaahay yiraahdo laakiin uma sii dul qaadan doono sharci darrada xukuumaddu waxay ku fadhidaa waa sharci nin kama xoog weyna dib ugu dul qaadan mayno sharci darrada ay xukuumaddu ku hayso shacbiga reer Soomaaliland xisbiga ucud iyo saxaafadda madaxa bannaan waxaan ugu baaqaynaa adduun weynaha in xukuumadda Soomaaliland aanay marnaba dhag jara u siinin xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda dalkan ku kala hagmo ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in xorriyadiisa si degdeg ah ugu soo celiso Maxamed Cali Muuse Jiir oo si sharci darro ah ay ku xidhay iyo walibana dadka shacbiga ah ee suuqa iska marayay ugu yaraan ilaa 7 qof baa ku xiran saldhigga dhexe Maka oo xitaa dad waaweyn ku jiraan laba oday oo wadada iska marayay laamida oo xisbi ahaan loo xidhay ayaa maaragtay iyaguna ku jira waxa ku jira ninkii qoray buugiisa Mataris Saciid Maxamuud Gahir oo kamid ah bahda macallimiinta iyo abwaanada isaguna uu ku xiran yahay saldhigga dhexe waxaasna waxa weeye waa xukuumaddu meenhana iyo jaawareerka ka dhex jira xukuumadda waxyaabaha la yaabna waxa kamid ah shalay toole sidoo sheegay Cabdiraxmaan waxaan u tagnay gudoomiyaha gobolka iyadoo taliyaha ciidanku nagu yiri Cabdilaahi Fadal Iimaan arrinkii anaga uu dhaafay maxkamadda la keenay Xalimo Cismaan Raage oo gal dacwadeed baa loo sameeyay ayaa shalay markaan u tagnayba inan warda la yiraahdo galalka dacwadaha haysta gobolka Hargeysa ayuu yiri iyada haysta dacwadda u taga waan u tagnay inantii waa laga waayay gal dacwadeedkii loo soo gudbiyay Xalimo waa laga waayay waayo dacwad lagu haystaa ma jirto ama wax dambi ay sameeyay ma jirto telefoon kaliya lagu xidho lagu hagaya oo la leeyahay hebel waa ka xidha maalin aniga waxa dhacday in inamo 4 inana la soo siiyay lacag oo la yiri gaariga xogayaha Yuusuf Kayse gala daaqada kaga xareeya inamadii bay yimid waxay yiraahdeen lacagta
waxaanu soo qaadanay lacagta intaan leeg $1200 baa nala siiyey dilayna waa nala guuriyay naga raali ahaw marka hadda ku dilmayno niman saaxiibaaba nahay laakiin sida uu ogow in loo ka soo diro leeyahay la dilo waxyaabahaas ay sameynaysaa waxa weeye waa mishino waaweyn oo xukuumaddan imaka doonayso markay ku fashilantay talada dalka inay dadka runta sheegaya ama saxaafadda ha noqoto ama ha noqoto xisbiga cid ama dadka kale raayigooda sida ma garanaysaa sax ah u cabiraya ha noqotee inay xukuumaddu damacdo inay ay samayso inay wax ku disho mishino ama assassination wax leeyahay inay ku disho taasna waxaan qabnaa inay tahay waqtiyada u dambeysay cadceed si dhacaysa inay tahay inaanu adkaysan doono dulqaadkeedana aanu leenahay inta waqtiga uga hadhay waxaan leenahay taas waxay muujinaysaa ina ku fashilanteen xukunkii ay hayseen waa ta keentay ina dadka meherada hudheelada ku qabsanayeen taas soo duubtaan aad tiraahdaan waxay taageerayaan madaxweynaha marka waxaanu leenahay anagu waanu leenahay dulqaadkeedii waxaan ugu dambeyntii leenahay si degdeg ah xorriyadiisa loo soo celiyo maxamed cali muuse jiir oo xogay sportiga iyo dadka kale sida sharci darraa u xiranba. Wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.